kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeena waa joog waxa ino marisay geeridii Hargwaafi iyo halkay mujaahidiintu ka talaabeen ama ay dib uga noqdeen Faisal halkii nooga sii anbaqaad bismillaahir rahmaanir rahiim asiraad baa ku salaamayaa adiga iyo TV codka bariga Afrika iyo shaqaalihiisaba insha Allah waxa weeye waqti kulli waqti dheer buu iska ahaado wax badan waa la seegsegay laakiin falku markuu sidaa u dhacay ee Allah yarxamee uu dhintay mujaahidku waan baxnay ninkii horta gaariga saaraa xabadee foona baa lagu tuuray isagoo sagxadii gaariga saaran hilibkiisina wuu googo'ay kuwii kale dhulka joogayna ee hudheelka fadhiyayna waa la dilay markaa bartii waddadii aanu ka soo galay ee qudbiga agtii baanu ka laabanay waddadii baan raacnay wadada qudhee noo banaana wahe deedna waxaanu ku tagnay bartii ciidankaygii judgooyada ay joogeen waa camuud meesha la yidhaahay haa markaanu halkii ugu tagnay waxaanu ugu tagnay iyagoo cagaf greedero dowladdu leedahay ay qabteen oo laba nin ay ku qabteen labadaani waxay u sheegeen meel daaqa qaranku lahaa oo xoogaa markaa u jirta inay gaadiid dowladdu leedahay ay joogaan ka markii aanu istaagnay ee la wada hadlay naxdintii ayaa la yiri warmay meel ay inaan u baydbaynaa sida aan baxno markaa wadada airport ka baxda ee halka Badr Wanaag ka gasha taasnaan soo raacnay Cabaar markaa halka cadaada yeelata ee airport ka barka xigta aan ku soo badhownay ayaan markaa u noqonay hawd waxaan ka talownay eeriyada in guuxa eeriyadiisa waxaan wadada kaga dhacnay qaaxo crosska ha dabeed gaarigeeyay meedka sidii gaadiidka kala ugu yaraa ka kanaya markaan halka gaadhay baa la yiri idu ku socda sidii baan ku soconay dibkii baa qaaday markaa annaga qaadnay gaarigeeyay ku saaraa gaarigeeyaan ku wareejino gaarigeeyay deeq qoriga saaraa waan ka rugnay markiiba dhoob guduud goor casara ayaan tagnay markaa tii xabaashii aasku ma la qalqaaliyay bardhe weydaan soo maray xabaashiisi waan ku yarbayro halka waqooyi magaalada waqooyigeeda ayaa laga qodaan ku aasnay habeenkii baa taliskii ciidamada wixii dhadhawaa iyo wixii maqlayba habeenkii baa laysu wada yimi halkaasan xeryaha iyagii ayaanu ka tagnay waxaan horta ka cudur daaranayaa mujaahidiintii markaa maalintaa meesha maraysay had iyo jeer markaa barnaamij la qabto waxa la yiraahdo hebel iyo baa laga tagay ama qof baa yiraahdo anaan ka nool waxaan aad u xasuustay imika xasan oo maxamed cilmi xasan kafaaro nala socday waxaan ka cudur daaray in mujaahidiin kale oo imika aan soo saarayn haday jiraan waan ka cudur daaranayaa waxaan leeyahay deemaan ogaan wixii aan sheegaydi kama tagin wixii maskaxdayda ku soo dhacay umbaan ilaa imika koob iyo toban mujaahid waxaan xasuusanay halka markii aan tagnay ee meydkii la aasay habeenkii waanu kala aanba baxnay taliska wixii galbeed ka yimina way noqdeen annana waxaan tagnay fadhiyadayadii oo raamaalaha okay oo buuntadii tabaqalaha halkaan markaan marayno dowladdii goormay ogaatay in Hargwaafi la dilay niyo horta markiiba waxa la qadka sidaan warka ku helay Hargeysa markiiba waa laga ogaaday oo deenima kuniman aad u weyn dee sukuuritigoodu aad u sareeyo ayay ahaayeen xuduudka laakiin habeenimadii ayaa lagu ogaaday oo xuduudka waxa ka rideen madaafiicda baaldega haye markaa habeenkii baa way bilaabeen madaafiicda markaa isla maalintiiba haye waa la ogaaday wayahay waxa jirta Hargwaafi guutadeenin gaaska koobaad iyo kalabaad iyo ka saddexaad waxa la yidhaahdaa way isku habaari jireen waxa odhan jireen Hargwaafi ka hor waa habaarkooda u dambeeyay haa habanta Hargwaafi kugu dhacday ayay isku habaari jireen waayo waa nin dee marka horena rag badan ay istiqaalin inta jiida joogta military house oo shirkaaba isku wada hayaa marka ilaa maantu talaabay iyo ilaa maantu dhintayna operationadii uu galay 200 way ka badan yihiin markaan nin caan ka noqday meesha nin caan ka noqday ayuu noqday oo ama lug meel ha ku soo galo ama gaadiid ha ka haysto ama arbushkale iyo dhabagal ha sameeyo nin wuxuu noqday ay ka liqi waayeen oo ay aad iyo aad
waxaan ku cadeynayaa SNM operationka aan isaga ugu aareynay boodli ka dhacay iyo hawlgal yar oo meesha la yiraahdo balihiil ka dhacay ayaa wax weerar ah SNM ay qaadayba dabadii kii gudaha lagu soo galay mooyaane kaan ugu aareynay iyo operation yar oo balihiil maalin laba gaari tageen ayaa wax SNM ay dagaal soo qaadayba ayaa jiray marka taas waa cadeyntii waana dee xilligii waa laguma kulli dad ku muranday kaga jira way jiraan laakiin 87-kii ilaa tabayaaqadiisii inta operation uu galay baa qoran oo lahaya marka dee SNM sanad may fadhiin oo bilaa dagaal ma ahayn marka ay dhacayd bilihii ugu horeeyay bay ahayd taas ayadu waa caynka wax dagaalo labada weerar ma yeen wax kale oo SNM ay qaadayna maba jira bariga ilaa galbeed taas waa taa tan kale habeenka markii aan isugu tagnay fadhigii guutada tawakal ee raamale gadood ayaa ciidanka guutadii ka dhex dhacay iyo dee guutooyinka kale laamin oo kale noo dhawaay oo kale deedna waxa la ninka meel la meeshii loogu aari lahaa saraakiish baan qabsannay annaga sababulayna haddaydan meel uun aydaan noo jahayn dabadeedna waxaa jiray sahan baa la diray waxaa jiray bal amarka ilaahay urur xeryahan kale dee aan isku wajahanahay way miinaysnaayeen oo dee xeryaha adagoo weerar weyn u baahan ayay ahaayeen oo dee aan iskuulka beelay markaa urur baa kasoo guuray gaaska saddexaad ka mid ah meesha la yidhaaha beer ee burco ka sheesa beer buu kasoo guuray wuxuu soo degay tuulada la yidhaaha boodli oo deegaanka ood weyna ka mid ah oo markaad xaaj saalax ka soo eegto ilaa 5-4 kilomitr meelaha in saydhka gudaha ah niman qaadwalayaala ama gaadiid ha wateen ama deglaha ahaadeen baa nala shaqayn jiray oo isaga aada isugu xidhnaayeen sahan baa la diray nimanka waxay soo sheegeen ururkaas inuu soo guuray halkaas soo degay boodli maalin labaa saddexaadii bay yimaadeen operation baa markaa la diyaariyey in nimankaa maanta lagu bogsado aan weli dhufayska badanna aan qodan miinadana isku xidhin markaa labadii gaari aan markii hore wadanay labadii seekaw iyo maxaan ku idhaahdaa hal seekaw iyo jiib iyo baroon 5 technika iyo 3 gaari oo kuwii qaadka ah oo ciidan ilaa 8-na ayaanu qiyaastii la diyaariyey cumar abu maxamed xasan cumar ka finish markaa abaanduulihii guutada tawakala axmed macalin haaruun baa haystay isna abaanduulihii buu ahaa iyo qorshaha isagii axmed baa isla diyaariyey dabadeed goorfiida ayaanu ka dhaqaaqnay meesha la yidhaa raamaale wadada xagga mulaaxa uga baxda ayaanu raacnay mulaaxa markaanu qiyaastii ilaa 4 kilomitr u jiro ayaanu wadadii xagga bariga uga jaray oo waqarta jeex hawd baan markaa mulaaxa ka maray wadada maayare iyo mulaaxa u kala baxda markaanu ka tallaabayno ayaa waxaanu aragnay oog meel ka baxaysa dab waa istaagnay war dabkaas waa maxay deed unug marka aan ka mid ahaa ayaa la dejiyay waxa la yidhi dabka soo eega waanu soconnay wuxuu noqday gaadhi xaajiyada oo burca ka yimi oo soo maray qoladii qaadku markii hore qoray wax lagu mari jiray dabeedna qoladan cusub ee boodli degtay bay la soo xidheen dabeedna kuwii qoray xunbu ay kasoo baydheen halkaasay kasoo qarjeexeen oo qaadkiiba shuu meesha ku sugayaan allah ay raxmee odaygii weynaa halgamaagii weynaa deyr maxamed cilmi deyr xiniga dheere iyo basraylka soodhle waa la garanayaa ree burcahay sax yaa iyo inankii gaadhiga saddexdaasaa meesha show
ayaa dab ku shidan iyo gaarigna ugu yaalaa. Deedna markii aanu waa kayn meesha aanu hareeraha kaga wareegnay waanu aragnay inuu gaadhiyey waanu ku dhiirinay adigu waanu qabannay. Deed markii aanu la hadalla xagaa ka timaadeeno boordli baanu ka nimo qoladii gore xun baanu isdiloo qoladaa boordli soo degtay ayaanu qaadka mareynayna qaadkii baan ku sugaynaa meesha waanu ku haynay ciidankaygii oo taagan oo kulanyaa ayaanu markaa u tagnay. Cumar bay isu wareysteen. Cumar go-aan buu markaa gaadhay. Deedna wuxuu ku yidhi gaariga waanu ku haysanaynaa boordlina dee waa kuwan soo ballamay gaarigana qaadka qaadaya waanu ku haysanaynaa idinkuna ama mulaaxo u lugeeya ama maayaro u lugeeya idinka idin taallaa ama dee halkii qaadkaa kula ballanteen suga adigu oo waanu dhaqaaqnay. Xaajiyadii markaa toban nin ayaa la saaray waanu ku fuulay waanu dhaqaaqnay waaba noorkacnay baabuurtii halkaa mulaaxiyo xaajisaalax u dhexaysa ayaanu ka talloonay wax wadii ma jiraan way qardajeex baanu aygaa weyna bilcil kale dhexqaad ayaanu sii dhex qaadnay gudig habeenkoo sii qardajeexaynay waa jiilaal meesha la yidhaaho Cali Faarax baliga Cali Faarax meel ku dhow baanu salaadii subax ku tukanay. Markii salaadii subax aan tukanay ee waajibkii la siiyay aanu dhaqaaqnay halkaa Cali Faarax oo markaa aan deegaankan weyn ahayn ayaan wadadii kaga dhacnay. Markaa waa jiilaaloo Cali Faarax biyo maray boordlii baa dadku u arooraa ilaa dhowr kun oo neef oo adhiya ayaa salaadii show ka lahay oo wadada siigadaas ay xidhan siigaduna subaxii had iyo jeer way istaagtaa ma socoto waanu siigadii baanu dhex raacnay. Markaanu ku dhownay boordlee booqa madaxa la sii gelayno ayaa wadadii jeenya laayo u bixi jirtay boordle ka bixi jirtay ayaa waxaa ka baxay baroon iyo jiib. Markaa ninka taliyaha ayaa watay show jeenya laaya looga yeedha oo la yidhi dee taliskii guutada ah ayaa looga yeedha dabadeed waanu aragnay wallaahi waa kaa baxay oo waan markii abrocaho la garanayo isaaqo maxamed cabdilaahi baa la yidhaha dabadeed sidiiba ku socday annana adhigayga baanu iska dhex raacnay. Markaan booqi madaxa la galay baanu isqaybina jiibkii iyo baroonkii jidgooyin baa loo geliyey wadadii xagga jeenya laaya inteedii kalena waanu laba jaan maray qaarna suuqay dhex mareen annana xagga mbaliga dushiisa qoladii xaajiyadu markaanu waa kasoo wareego xaajiyadina toos bay u socota xaajiyadu sida usii hordaysa waxay istaagtay barti waar geedkii waardiyuu ha nimanka dabeyl qaadkii bay moodeen xaggaba ma eegayaan oo may soo eegin way ku soo yaaceen waxay sidan dawa gaadhiga qaadkii sida dabeyl adigu intii meesha waardiyay ahayd halkii bay ku dhimatay weerarka sida buu ku bilaabmay abbaar markaan isku jiray xeradii waanu qabsanay si toosa laba gaadhi way carareen gaadhi bagaasa ah oo cusub oo gaadhigii ugu horreeyey ee isna qabsatay bagaasaha oo xerada dhex taagan oo shidaal iyo rasaas iyo waxna saaran yihiin inu meesha baan ku qabanna ninkii taliyaha markaa dib umuu soo noqon ayana wuxuu dhintay mooyana wixii kale booqaa boordli ayay waxay kan tarigaha sidaa u yaaceen allahu naxariistay hal mujaahid baa nagaga geeriyooday annaga halkaa hal mujaahidna wuu ku dhaawacmay nin la odhan jiray baashe baasha dheere ayaa halkaa nagaga dhaawacmay mujaahidkii kale imika magaciisii waan liqsanay hal askarina waanu qabanay inta dhibaatii mooyaan oo bad qaba oo ninkaa dhintay mujaahidka iyo isagu isuga dhow yihiin raas ahaan markii aanu gaadhigii qabsanay waa gaadhi bagaasa ah oo cusub oo waa markaa dee darawalintii markaa aanu nala socotay iyo raggii hore militariga soomaaliya ahaa may aqoon sanaca cusuba markaa timid ha bagaasaa gaai bagaasa wan buu la baxay oo gaadhigii isna buu ugu horreeyay bagaas ah dabadeed darawaliintii ayaa ka maagtay ayaa waaba la garan waayo macbuuggiisi oo cusubba ku jira khaanada waa la eegeego waa la eegeego kolba darawali ku boodiyo kolba maxamuud wadaad iyabaa darawaliintii ka mid ahaa calafdheer nin la odhan jiray iyo saaruje niman badan allaha u naxariisto ninkaa la odhan jiray calafdheer Cali Xasan Ismaaciil ayaa helay barti bahalkaa laga istaadhayay buuggiiyo wixiyo dhag
هذا قارئ هو استاري سيدي بان خود قارن قارو استمني ماله وان بحني مركان مقالة دي لا صدح كيلومتر كسوقنا بوخي كبحني يو تاير بشر تبعنا تاوها نوير كحينا نسالح لورين شريه باور تقاط كمدو الهايو وتي و إثيوبيانها نكاس إنه شهر ساها أما هيريري هين أما يلها سوها وحوجة قارئ مركا وحى كلا طوبا شرى إن لجبو أيه من وانس أيه لغو تشرى نكاس أنا جبر ورتي وروا قارئ عصب ور قارئ أقرا إنسان ما ور قارئ هيس جبينا ور قارئ قارئ مول كم ما إذا أراك أنا وكله هيس جبينا قارئ and تبادل قول من نوع فلينا إن كستو لجراء أي حاجة خاتمة يشين يلا يجيدة ولا جراء لكن حاجة أنا ودوينا نجح حاجة حاجة أنا قريحون يبصقي يدروب يورع ذي يجيدا بحاجة أنا كده بحدا بكوش علول بحدا بكوش را كنت كيلومتر أو دو من جودا كوش را طبعا الله يرحمه على أفلير أي يري مرة كفنش قارك أنا كحين يه مخطط قال لهم إنسان دليل إنكوا سو قارو walu ku dagaalamay aan inaga hadmay bare wa dhaqaaqnay taa uu ku kaxay tayr inaa kalina uu bacharay marka waa barqay yar gaadigi labadii daawe ayaan ku kaxay gidiga maalinta uurada sida taangu uu ku xiraya uurada gidiga maalinta hareeraha uu ka soconay amarka ilaahay cidna ma aanan selin oo meelahi dawatan madaficada lagu garaacayo haajaar xeeriyada siyaasi mulahi meelaha si madaficadi Itoobiyaan ka joogta أفر شنشر أيو على أفلي روسي نستقارجي محمود وذات با كير نسيه مرا وحوقه سنوذي وحبابا كبير ما يمع كاين تادو ورقف الغفلي وشوري طبعا أستر كين ما كيجي هالكا من الصبح ديك الرقاق أستر كي قابنا أيان كتلوني حدود كي هالكي مدافع دو تالي ملاحي شان يلا يو دحيسي حاج سالح أيان كتلوني أحمد معلهارو وشوغو مدافع دهنا وسجاه وقامني طبعا نركي هالك يعيد أم بدنا وش تقول ياهو أنا قاعد إنت يدي صعد بالليل هالك طبعا أنا بعورتي ورا الله ده هاي هي قاري كم إذا استبني لوجا صاريو كيفا ما يرى لوجو كان ما يرى هبي كي وين قد تبي ما دين أنا قمر كوان صعنا وحن تجني ما شاء الله يلا رام عليه هبي كي وين قد تبي ما دين قاري ما يرى يرى أربشي يقول عدلة كي وحبيين قارئ السلاسو سلاسو قلبي مركا أوريش كاس السلا نكي أسكري جهانة عن قبلني كيد انتي سكر راس به هاي وشو جاي مقام سنا له من التري بو كم يدي هاي لبدي وضعه دلنا لبد بو حي شو جين لو بقدود كعود كحوش ده لو غير حري آخر كي هو سوق على هذا أنا عام سنا كأوضع يا شو حصل قاس ده هدو خاص دتني كنا هنا للدليل اللي سيد داي مرك أرستيس أوريشن كي لوجو آرينا كاسوها. إيه عبد العزيز علي برا. وحودن تري قوتو يموريجا. هذا أنا قلدهني. قوتو إن كوريجا. مرنا ما كلامتين. والله كلي ورت عبد العزيز علي برا. لباتن شيرين كبدن. إيه نسك الله. لباتن شيرين كبدن. إيه نسك الله. وايو مركي وجوه ريسي أسلم السلام فجأة السلام أنا هي كم ده كوا برجع برو واحد كم كلا كسوة هاي هي وايا تدخل وقحي تدخل مقرن إنسا مقالة ده هي ما يلو ورانا يلاها وقوي قوي قلبيات كحكت مقالة ده وتقع كت على تقع ده أي ضد بدن يسقطك عبد العزيز مرك أبو عمو شوقي نبربرو شوقي بربرو كسوق قرمة ذي وربو تي وحد ذي ماشى ليلا قويتا مرك ما عارن تطوادي أيو وير علي ورن ضدك شعبك هذا هلك أبوتك تد أرتى أنت عن مكس كرنا يسدي ذي أفرت ميت كودي لو قفنا هذين كيف ماشى فوق على ضاد بقى ذي بيله ويا طب ذي عصر بو وير علي تيادنا غور فيده يا الله يرحمه عمرك فينشي أحمد مع الهارون يا نوي ماتي
alxamdulillaah iyo nimaad saraakiish oo dhan deedna anagu dhow rabay noo yareen waxay yiraahdeen dadkii shicibka ay halka deganaa waa la weeraray fakhashtiba maanta weerartay waxaana laga yaabaa inay xaggan inaga soo dhabar jabiyaano xaggan xara dhaawacdaba barito ay inaga soo galaan marka ciidan dhowr iyo lixdana oo weliba raggii hawdka u badan rag halis ahaa oo jabadaba ka halisaysna waa imikaan ka xasuusanay nin la yidhaaha jamaal oo arhiga iibsada cabdi carab hawd ninkan la yidhaha cabdijaban ee hudheelkan gobsoor haysta rag badan baa imika aan xas xasuusta ay raggaas ka mid yihiin konton ninoo halkaasa iyo 12 ninoo jabhadii labiyo lixda kaasu isku kaaya keeneen gaadhi iska rogaa iyo gaadhi xaajiyado four wheelaho kuwii aan meesha ku qabsanaya ayaa nala siiyey meesha intaana aroorta nimankaasi ina soo weerarin waa inaa meeshooda ku bakhtiisaan baa layidhi markaa waxaana watay nin la yidhaha xasan xuseen diiriye xasan shaarub muuse dablanaa baanduulax sidii baan ku baxnay habeenkii wadada yara wasil qabata ayaan maray roobaa wasil nagu helay oo koor adigu tobanadiiya dabeed baabuurtii waanu ka lugaynay waan iska waa bus iska lugaynay habeenkii iska sii efentariyeynay salaadii baan dul fadhiisanay waran markaashow may degini dadkii markay laayeen ayay dib u noqdeen qoytay dib ugu noqdeen adigu markii waagu si wacan u baryay aanu meelihii eegnay ee aan waxba weynay ayaa dhowr qof oo magaalada dib ugu soo noqday inoo sheegay nimankii inay markiiba baxeen dabeed waxaanu ururinay dadkii meydka ahaa wixii dadka reer miyiga soo ururiyeen mooyaane ayaanu ururinay halkiiba wixii la dee waa buso waa loo faarfaaray inuu dee aasna ma jirin markaa goor ahayd 12-nadii ayaa aniga iyo ninkaa boodlina ku dhaawacmi jiray baasha la odhan jiray allahu naxariiste iyo xaggaa galbeed oo kale meeshuna jeexjeexiye leh dooxiye leeda ayaan u kacno aan isu galmeydad iyo waxoo meel dhexo magaalada waxoogaa u jirta markaanu marayno ayaan oohin maqla ilmo yaroo jaqaaq jaqaaqdahay dabadeed walaa hareeraa eegno adigu waxaan ku soo baxnay ilmo yaroo hooyadii meesha ku dhimatay xabad baa ku dhacday dhaawacii bay ku dhimatay qiyaastii deeraadka sidaan markii dambe farsamadii u aragnay markaa intaanay dhiman ayay halkaa dirici ka dilaacaysay ha ilmihii bay afka u geliso waa ilmo yaroo xoogaa markaasoo dee fadhi barad weyna dabadeed roobkina meesha ku helay markii naftu ka baxday ayuu dee qofkii yaraa oohin u nucinsaday markaa qofkii yaraayo gidiga habeenkii dhoobadii ku galgalanayay isku maleekho oo dundumo yar moodo ayuu maanu kusoo baxno aad arrinta aanu weli naxdinteeda iyo argagaxeeda dabeed waanu naxnay ilmi yaraa baanu soo qaadnay horta baasha wuu ooyay ilaahay naxariista waan soo qaaday meel yaroo dooxo halkano NBU ku jirto ha ayaan ku yar maydmayno gooshaalan sitaan intaan u kala gooyay ayaan ku duubay waay ma inaan buu haa mise inaan baahay inaan baahay ha waayahay waanu qaadnay markaa wadda meydkii maanaan qaadi karin dabeedna islaan yar oo dadkii magaalada ka qaxaya meel shaah yar ku bigaynaysa ayaan u geynay islaantii baa dabeedna fax yar iyo wax ilmihii yaraa ayaa siisa waayahay dhowrka aanu soo kaxayna adugu gabadhii intaanu u yar qaadnaanu halkii ha ayaan ku aasnay waayah arrin aada u argagax badan ayay ahayd habeenkii meeshii baan isaga hoyanay habeen labaadkiina waan u hoyanay maalintii labaad ayuu subaxii soo noqday cabdicasiis marka anana waan usii diyaar garowno dee dooxii baan galay wixii markaan maqalay meeshana ciidanku ma oga oo dee siduu mana maalintii hore ayuunbuu ayuu kusoo tala galay markaa waan u aabsnay waan sugnay inkastoo nin xabad riday oo ay naga yar degniin hele laakiin si wanaagsan baan uga boganay adugu way jabeen nimankii waanu eryanay gaadi weyn oo raran ha oo tijaartii oday tijaar oo reebro ciil ahaa weliba reer hargeysu ahay xaggaasu markaa deganaa oo ay maalintii hore ka haysteen baanu halkii kagala hadhnay
gaari in beebe ay noo ka dhaawacayna baroona qorigaan kaga jir oo nimba xabad baa suuka sax nimaki adigu ilaa qoyta ayay yaacay abd aziz markaa maalinta ayaa sanamna isugu horaysay anagana isugu kaay horay adigu gaari baan soo kaxaynay ninkii lahaayo dadkii qararay ayaa maalabaadii dambaan saddexaadii dambe iyo noo yimi taniki halkii baan gaarigii ayaan ku wareejino raashinkii saaraa iyo wixii buu wax noo rogrogay adigu sidii buu ku ambabaxay ku kaxaystay gaarigii markaa cabdicasiis maalinta haye ayaa suuka ay horeysay laakiin hawlo badan oo markii aan dib uga soo sheekayn doono dhowr iyo labaatan operation oo dambe ayaan ku kulan inantii aan ku noqono inantii horta habeenkii galabtii ayaanu islaanti u nimo waxay tiri inantu reer sheekh bay ahayd aabaheed baa markaa noo yimi markaa aabaheed baa qaaday ilmihii yar ahaa markaaniyo meel dambe maan wax waroo dambe kamaan helin adugu halkii markaa laba habeenoo dambe sii naalay ayaanu anigii iyo laba nin oo kale qabanay burcaanu laba maalmood markaanu joognay markaa jimcihii saddexaad ay noqonaysa way khamiistii ay jimcihii saddexaad oo kale caawa soo gelayo ayaa habeenkii haddana galabtii naloo yeedhay waxa la yidhi gaadhigaa kaxaystoo taga berita weerar weyn baa la qaadayaa cor iyo dhula markaa idinkuna waa inaa waddadii ciidankii intaa kaxaysaan waddadii laamiga ahayd inaa xidhaan dabadeed wax dignagaa ma wadano markaa waa inta iyadii fantariga ahayd oo xoogaa rasaas iyo adugu labadii gaadhi baanu kaxaysanay meel laamiga ku dhow ayaanu kaga degnoo way naga soo noqday maabuurtii bartaa karagsharka imika la yidhaa meel yaro halkaa ka xigta oo qoytiya galoo loo dhaxayso oo aybuu ahaa dhulku midda kale seer ahayd meeshuo geeda miidha mahayd halkaasaanu galnay subaxii jimcihii ayuu weerarkii magaalada ayaa bilowday waa maalintii allah yarxamee madaxdiin iyo dhiman doonaan ilaahay hau naxariisto dabeed kolonyadii sheekh ka timi ayaana soo martay halkii laba gaadhi baanu kaga gubnay midna wuuna jiiro wuuna dhaafay waya intii kale dibba u yaacday waya meesha aqoon uma lihin laba nin oo deegaanka ah oo nin muuse cabdalle yahay nin deerayaha yahay oo reer sheekha waya ayaa noo dalaqoona waya dabadeed markii aanu nimankii ka guulaysanay ee xabadii burcana markaas yar taagtay ayaa la yidhi aan baxno mee bix mayne halkanaa wada buurahe meeshuna sanaagirba xaggaa ka raaca oo ta halkan wada buurtatay oo kuwaa yidhi halkanaynu gelayna waya kii taliyaha baanu ku dhi waar xasan meesha mas-uul mee nimankana inoo dalaqoonaho wakaa dee buurtana bidhaateedu baa show showaa meesha burcaba dhagaxa looga guraayo meel walba waddaa kasoo degta waaye halkiibaa aan tagnay waa waddadaba ka fogay goor duhura ayuunbaa saddex meelood duhurka in yar dabadiisii ilaa adigu labadii meelahaan istiri haa labadii maalinimo meelaha ayay dhan walba nagaga soo degeen ilaa afartan technikaa way wataan meelaha hor waxaas waxay soo taalaa idan meeshu waa buuro waddaba maleh wasoo kuwa xaggaana ka soo degay dee wuxun bay noqotay habartaa ku taba habartaa way nimankii halkii baan iska hadlay adigu ilaa laba saacadood oo buuraha ayaan bartii isku garaacayna markii dambe way naga bateen dabadeedna way nala kaceen waaya markaa ciidanka iyaga badidiis ha waqooyi bari oo kale ayuu kacayo dhowr beed ha wuu goosmay anana afar nin ha ayaanu sidaa galbeed oo kale ugu goonay waaya aniga iyo muuse dable iyo nin la yidhaha muuse wadaad oo imika jooga tala soomta sheekh iyo ninkaa dhiman doonay baasha dheere oon aada saaxiib ahaynaana kala hari jirin waaya dabadeed qoladaydii xaggaa u baxday beebeegiiba aada wuxuu yeeleeyo ragaanuma ilaa lix nin ama toddoba nin ayaa dhintay afartayadii bay xaggaa noo goostay markaa waaya afartayadii waxaanu helay doox yar oo sidaa usoo dilaacay dooxi baan raacnay muuse dable ilaahay khayras iyo waa joogaa ayaa qoriga baasuukaa noo sida markaa dooxana wada yarba xagga ka raacda waaya yadna waxaanu ku tashanay inaan intay baabuur waddadaa marto anay dooxa xaggaa kaga soo dhicin muuse way naga ilaali bahalaha
adigu beebeena waxbu ka yeelay gaadi baroorana waxbu ka yeelay jiib yarna waxbu ka yeelay dabadeedna way inay dabada inaga kaxeeyeen ha infantry uun baa si baas marka labada marbay ayay kacayaan laba muuse marbay kacayaan labadeeda kalena mar baan kacayna dabadeed astarkii gaabnaa markaa ayaa anigii baashoo dambaynay baasho ku dhacday xabad baroona intay halkaa kaga dhacday markuu kacay iyo halkaa ka baxday dhabarkaa dambe deedna wuu dhacay muuse wadaadna meel buu nooga bayda muuse dabla halkaasoo kale sii taagan dabadeedna waan isdul taago masaan qori xaqaad haa masaan horaan ugu dhaqaaqooyo muuse iyo dagaalay waa meyd ninkuu ka soo dhaqaaqa adugu markay naftu ka baxday markaa aada bay bahashun ay iska sigaysa markaa arkay inay naftu ka baxday miyaa ka dhaqaaqay aniga muuse markaa dooxi waa qaylinayaa nimankood dee hadalkooda waa maqlaynaa waa cadeedna waa sii gaabanaysaa kolba war waa laba qura war waa ka adugu intoore markaan soconaa cadceedina godkaba la sii gelayso bal amarka ilaahay dooxina uu soo dhammaadayba oo buurtii yareed kasoo dilaaci jiray aanu la galayba madaxa ayaa anigana igu dhacday halkaa kelida dhinaceeda ayay iga dhacdo deedna halkaas ka soo baxday caloosha dhinaceeda way deedna waan dhacay way muuse halkaasoo kale wuu iga horeeya markaa wuu soo taagay dabeedna waan fadhiistay markaan fadhiistay ayaan arkay inaanan jabnayn deedna waan kacay waan miyaad jabanta mayo muuse yidhi soco xidhitaan iyo waxaa maanaan dee isla gaadhin oo deedna in yar markaan soconayba dooxii ayaa soo dhammaaday dooxi markuu soo dhammaaday ee nimankii cadceedina falaadhaaba godka la gashay ayaa muuse sidaa iga yar dheeriyo dabeedna anna geed qasax oo weyn markaa dhulka doog buu lahaa ayaan idhi halkanba iska gal muusena wuu dhaqaaqi waayo dee wuxuu arkay aniguna inaanan socon karaynin isna wuu iga tegi kari waayo deedna muuse halkaa sanaaga yar sida wax kor usii fuulaya ayay toogtaan markaa jambigaa galbeed way iga dhaafeen jambigaa barin way naga dhaafeen deedna ninkii watay dagaalgeliyahoodii iyo laba unugna dooxay raacaya qaar nin qudhaa mid qudhaa kasii nool waxbay shubayaano adugu in yar marka ii soo jiraan kuwii dambe muusena geed yar madaxa geliyo ay intaa tooganayaan ayaa ilaahay naga joojiyey deedna siidhuun buu ku dhuftay kii ugu dhowyeeda deedna waxaas wallaahi wuu ku arkay ee maku ridaa masaan haddana yidhi marka lagu yidhaa soo baxun ilaa dee meelaha arrimo dambeeye kulma kulma oo way soo baxeen xaggaana uga mareen xaggaana uga mareen way socdeen markaasaan geedkaa sidaa uga soo yar baxay muusena uu soo noqo cadceedina dhacdayba ayaan go-ay ayaan isku xiro caloosha ku xidhay haafkiinanti kasoo hadhay waaya markaasaan yar miyir doorsoomo muusena isagoo iga dul aklagteeda ka fuuriya wuxuu sii malaway qaateenba fuuriyey unbaan maqlo adugu muuse dooxi iga saaray shaacina iska madoobaa galbeed baanu markaa bari oo kalenu qabanay laba nin oo kalena meel baanu ka helnay ciidankayga meel buu markaa rasaas in doora noo jirtay ayay rasaas ka ridayaa dabadeedna adugu bartii baanu isku urursanay almiyaynu ninkan ka tagnaa mise waynu qaadnaa mee waan calooladay goor waa socon karayaa baan ku yidhi marka xaggan calooshay kasoo baxday baa xune xagga kale way ladantay markaa waan socon karayaa markaan socon waayena way soo qaadaa marka kalena waan iska yar luudaa niman xoogahoo cajiiba baa meesha marayay dabadeed laamida markaan ku soo dhowin qooy u dhacanay markii hore ayaa halkaasaanu fadhiisanay dabeedna waxa dhisahan inoo dira nimankii balinayay laamida degan yihin iyo in kale adigu waa lasoo waayey calayku waxaa ilaa waran aanu barqadii nimi halaasay marnay soo qaadayeen marnay soo luudinayeen barqadii markaan meeshii nimiba halkii layga qaado burcaa laygeeyay dhaawacay
مركاين حيالها مهلكا عبد العزيز تسوى مرة ميلها صيحت مركاين وضع وانت ها باشلويد وقول انتها ميل مرودين أبورة أخرى يقام بايو ميل أخرى خلنا نعرض هذي كيس ما بعنا هي اللي بمونا كحرى موسى مركا دبلة كحرى ها موسى دبلة موسى دبلة كحرى ها موسى دبلة يقام أوكي باشميت كيس هكوك تنبي باشميت كيس برتي آن فقط تجني أي أنا وجود تنبي سي ما يقام أي أنا وجود تجني وده أي كودي بابي كورك خريواي باشي هالكي بكرة تجني أنا كهرتا حق عمرك إيه كسؤال عظيم. إلى هي على وش برت كيد. مو مرينا هيل بكين ناوي. إيه كلي ده دشي ده. إيوه على وش حب خود حاجة. إيه كسو بود. مركا إيه. ما إيه كسؤال طورين من العرق إيه على وش إيوه ما ودول مرت. وحيلا ساس ميت. ها وحيلا ساس يوين. باشي. موسى طب الله مركا أنا حكا تغني. يلا يقعد يعني كه. يعني إيه باشي ولا ليهم باوي جمي. عيدا كي مال سطحات يسويش يعني، تبع نوى إسرائيل، هل كميت يسوي يالي، أيه تجاه، برجع وحشرة بحال ورابة هو تتكعونا، أو هيل بكعونا، مركا واحد لأنك كي تميه سائي وحير يرمو يعني، وحكلا ماشي، وقمنا وبهل بعونا، مركا بيش باشنا ميت كيس سداسو سكنا وكوين، ها، واحد يجور أنت. نیکی لورن چیه کابتن فالسو؟ و هچرته همه این لذونی لسه کابتو. سفیان. گیری آمان لورن. سفیان. آره تا برخوار. ناصر و آرین وان هاتن تهای. هر تو آرین تاس وی چرته. 1997 بیشی کوهد. کوهی تو هنگی دیگه. 1997 بیشی. ها بیشی کوهد. کوهی تو هنگی دی. دل کی احمد عادن و بیشی لبی تو بناد میل ها حال کنها. این یک کدوم بی؟ و برایشین که آخر تا حیاب بذم من کفاید نه. استقیق کمان نگوییشن، لکنی لاس داد بقول اینان. ایا صبحی؟ و حق اند دل کی احمد عادن عدد است بذن که دعای حق آن سلیقا بر عمر کی لگل ایلاس داد بقول اینان رقی مرکی دم به و گفر فرعونان نقضی. ایا آخر تا صبحی آن کفاید نه. حاول گل که الله يرحمه هرقوا في بقى القالية طبعا يدنا قاعدين لا كروس لا أو كوي قاعد كوا وودين الله يراه قنبور وهم خلاص عيدا كقرن كا إيوه حاجيت كوي قاعد كا يس يا كوا صدح ذا قهرة مهين طبعا يدنا صدح ميلاد بعيدا كيف تريجا لبا ميلاد على قصو خلا قاضي كور برقابو حسقو خايه كأني میشه لیرا هر درکین تو آخین کو ثالا طول دل لیرا حرفت یک آهو یم مایره ده دو دکو ثالا میل او این تبدیل که آب بیش چرین وای های تبدیل نه حال کیو نوگو کد بدهی الله ارحمه رجی و توابرین کمی ده ها عبد محمد فیر ایه عبد باید حاضرنی بود تبدیل کار برقابان برتی خرگاه نی حاشيت ده نوح حوذي اسماعيل علي فرلو اسماعيل علي حسن الله يرايم كتشوجا اسماعيل ليرا والله وذا قرر يا اسماعيل علي فرلو ايا حوذي طب هذا واش كي انا رسي انا حول قال كبر عقب دي هيدا وكدعي ادوك هلكي با اسا يا فيصل حلال مروايه نغا خلينو هلكي با نو كدقا marka halka mulaahay iyo haajaal xun haysa oo badanaa uu ka talaabi jiray iyo ka talaabo و حاج صالح نمی دگنین ملاح نمی دگنین لكن خاتمه یک رویح می یالینو این تاسی هد یه چهر اسبیس نو برنانو آنو که تلوانو ایه هید حکا مرکا نو که تلوانو وان آد با نسو قرد شیحنو بل علکاوی نی حاج صالح وقوی قلبیت که حقا ایه نسو مر رو میش اللہ ایره هاو علی فارح انتان ناسو گارین ایه نباری او چرف و دادا حاج صالح یا علی فارح او کلب تقرأي حنية علي فارح وكلا بحضنا بريبان وقتلوني وحن مرهي بناك علي فارح يود حيية هردة ايان مرهي هردة قوبة تحيل بناك دحدود ايان كبحني بوخة بورد لك دلاعة ايان قتلوني قلع سفر ماشي ليرا ايان مرهي ورابي مركز دقناي
مسيان ويدقناه ونقرت شيحني إيري إذا بالعلو يسمى إيش الله إلى مركان شوقنه وعداد وطهر استقطي يعني حتى نبري وضدي ديارات كتلونه وضدي كسوب حيسي محام قول هذا قدر كسوب مري شرتي مركب راك سوب حضا إيه تاكو حكتي بلوين تا مري شرتي تيبانو نكن قنبور ليلة وقاد ولوها قادكو أيوم مري شري سقاب النو تلفون وي وانا نين آد و عجيب بها وحانو قرد جاحنا عصركي قابنا أيانو انتان نان قارنين قدر كي يميلها حاجيه دو أفر تاير بيس أفر استبني بيس ديتي أفر تبال لحظة ينغيسي بانشاري أفر تي أي كو تاقني دو قرا أيانو سيدنا أدو قور عصر قابنا ما قدر كو برعاد دو شيدا أيانو كوفاي لاي انتي آنو فايشانين بابي عبادنا فالارا قلت كلا قشي هل كبان واجب كلا قادنا مركا عنو قولا دي حاجية دار مركا هراها أني جاني كلا نالك سووري جيو عرب قوري عرب دي استو كارك تيوتاها ينك سووري جني تبقى الحاجية دي واجب كودي بالاسي أبقال محمد تاهر شامع أبقال أي حاجية دا انت سارن قتلية ونوغا حقا كلا دي عبديو تليه باوتا طبا دي حاجية دي استبتي أيال اللي يريدوك مركا عم بلونه مركا شاعينه وامدو بعدي مركا عم بلونه صليقة كب بلونه يدوك ما يستبتكو بلعبه وانصوص عني هاسن قدو نقيسته وانصوص عني سيدي لانو براحك صوق الله وي حافظة اكتوبر ميل كدو ايا واحنو كيها اللي اروس تقاسي بادن بيوتانو وانسكو صوص عني وانصوص عني وانسكو صوص عني وده ده اللامي قيسو عمرينا تا نكي براع arkay aragii halkaa in saldhiga dhexe bari kala gudboon gargaar halkii loo dhan jiray eeriyada markaan joognaan taa saldhiga sida uu soo gooyay marka dad badan ba saldhiga ku xiran dad fara badan oo ninkan kabtan faarsala jira dadka waxna lacag buu ka qaadan jiray waxna uu iska hayn jiray qaar dhinaca loo xir jiray waxa loo jiray maxaa uu sii xamaydeen dad badan ba xiran marka way marka dadba abdi baad degay saddex noo halka calanka laga taagay saldhiga hortiis taagan salaam baaba siiya intii ayaa aan ka daadanay gaariga adigu halka irsaas iyo ka bilaaban seexowna adigu marka saldhiga burca wuxuu leeyahay meel dambo aad u godan halkaas ay noo galeen saldhiga wuxuu hortiis ku dhintay midarkii hor taagnaa mooyaan gudihii raggii joogay waa nuu geli karay weyn dowr baa suukiyo wax lagu dhufayo maashi taaqadahum bay ka soo ridaan seeka ugunaad oo dhinaca galbeed oo bari oo kale marka kaptan falso wuxuu ku sugan yahay marka halka dawladda hoose ee riyadeed ha intay waata marka halkaas yiro uga laga soo laabto dheelka macaan ay la soo yar dhaafo barta dawladda hoose ayuu marka ku sugeeyay waa 5 daqiiqo ayunba meesha habsa kaas jiray ha tabadeed ma ka saddexdi meesha nin baa baxsaday way ismaaciil deer alla ilaahdo uu nool iyo beri dambe biliskan wada noqonay ninkii oo nin reer burcaab ahaa marka halkaa waxay ku dhintay waa ku dhinteen dabeedna markii waan baxnay beersiigu markaan kaalinta saldhiga ob buugi obiga iyo laba qori maxaabiistii waan u geli kar weyno saldhigu inta yar hore mooyaan xagga dambaad meel weynoo taarado xagga dambana guriyo kule ayaa ah meel banaan oo ciidan ku fayli jiray had iyo jeer dabeedna halkaasi soo jiibsadeen deedna waxa ay gudaha qatarteena badanayse waxba yan gudaha la sii gelin sidii baan ku baxnay baarsiga kaalinta la yidhaaho markaan marayno magaalada markiiba laydhku waa la baqtiyey wax waliba dam wa madow baarsiga markaan maraynaaba kaalinta waxay ilaali jiray laba goobood way dabadeedna
لبا قولوا ما حد كوتا وحوي لبا عسكري وقولوا رياشي كترسن هي لبا عسكري وقولوا رياشي كترسن هي كانت ورديك يا هانشري رصاصتي لو دم قال يوي سي ديار غروغنيبو مركا انا قول دافين في رصاص بوكدي سيكو قول دمبيا ونير علنيا قاعدي تيوتا هان ودني هي قصبة دا بترور هي تانجي بيا هي لبادو بيكو دفته tabay ma intii uu gaariga diray qabanayay ba seexaa ugu soo gaadho adigu seexaa ugu baan markii ku riday rasaasti waa soconay qoladaydi gaariga markaa uu karay durba qoladaydi barko bartii barkulanka oday magaalada iska bagaalada ayaan ugu tagnay qoladaydi iyagu shaqadoodi qabsaday markaa iyagu ayana controlkii arbishay oo kulli laba nin wax ku dhintay waaya tabadeed meega labada kulli laga dilay miseeyaa anaga allah wax laga noqoto waaye control ka labada kulli waaye tabeed gaadigi waxaanu shirkaamo badan oo mid waliba 70 litir qaado yaanu sidana oo bi ah waxna patrol yihiin tankigi baa lagu yar shubo soconayo qodarka intaanan gaadhin halka farsigo baalka la yiraahdo farska bood dhaamka farska bood la yiraahdo markaan iyar dhaafnay ayaa la yiraahdo gaadhigu ayuu istaagay gaadhigu dabeed waxa la yiraahdo gaadhiga aan gaajisan nimankana kuwii gool cadna rasaas bay ridayaan oo rasaasan teer qoryihii waa weynaan teer garaafka iyo magaalada dul marinayaan kuwii airbootkana dhinacoodayana soo rasaaskoodu baa suwidaaranaysa dabadeed gaadhiga baa la eegay gaadhiga qasabada batroolku waa go-aantay taagnu waa daloolaa حسن محمد علم حسن كفارة يسعودي الله عليه أيام مين اللي تجيو هالخادم قد يك حرين طب قارق بالي يركي قاتشي وقصبت وحلقها لي سيكو قصبت لقها لي سبيرة تيبا لقو حري تانجينو حلير كل ما وحن قصي لتشنا بقى قارق اينا كتينا كحيسنا توش بقى هرا لو اي مركي قصبت دي لو هرا كاربير كنا شو بطرق البا هالكم قنتيس كوداتي تيادن بدو با كبريت سيدايلو بل أمرك إلهي بل كارك بطبك باقى بصدق كور هنا مركا وفري نحطين تنو قوين خصاص تن وصارن مينا عمودا كبدن وانا وصارن محام كودا دابوغي يو وحي رايان عنوني نوا سارين كارك مد كور كو بختي مد بستحون لا سو عرر كارك سو رقا مد عيد كو شباء درقي ايان كو بختينا dabadeedna markii gaariga baqtiyay amarka ilaahay gaariga aanu saa inta door baqtiinayna waa yar yar waxba mu noqon dabadeedna bal istaaro ciqim waa bu istaarnada wala fuula waa soconay qodarka markaan in yar u sii jiro de magaalada waxoogaa yar u jiraba ayaa haajiyadii tayr ba fish ayaa naqastii xadaya markaa markii waanu baqtiinay ilaahayna waa noo istaaray marka dehad tala nagu cadaatay oo ilaahay waa noo istaaray adigu waa dhaqaaqnay qodarka markaan in yar u jiro ayaa haajiyadii Ismaaciil Cali Farlow baa waday dabeedna tayr tayrada ku xidhnaay ayaa fiish fiish leh tee koob iyo toban nin waa saarin tee dhan wuu istaago tayr baa bacaray way استنى نمسى ما كنا خرجت هاي صوبة جاي. وعي. تين عبد فير بقى الله يرحمه ويحول. وطلع لنا عاقل ده. ها. نوع السعر هو. ها. نوع بشرية هاي في ديني. مركا وحل قاعدين شري بامم كي وويناي عقتها رجاع يبقى لقاعدين شري. لا ورني ما تاير بقى بسط. تاير في إنتانا تاير في مدنا إنتانا لنا هاي. أنا بفرم إحنا لسود تشين. سود تشين يوم إنتانا كراتوري. قا رجاع لقول تشين لكن أنا قص لقوا قبل. ayaa aan guux maqalay marka guuxaas sidaan markii dambe wareysanay nin laba xidigla iyo loo taag waayo nimanka waxa daba tagay badana habeenkii may bix jirin tan nin dhiman ayuu shawhaa marka waxa daba tagay wax soo kaxsta baron iyo bebe tan bebe ugu halka horaba ayuu soo fuulay tabeed guux baan maqalay bebegi wallahi wa bebe ba guuxay oo san guuxii u eegayne aan u dhageysanaynaa difaaci u galay oo haajiyada dib loogu
loo saaray ayaa way miinad kacday bebeegii miinadii baa la kacday isagii ilaa sideed nin baa meesha ku dhintay kii taliyahay wata meeshiiba ay ku dhintay markaa miinad kacday ayuu cabdifiirna yidhi meel qaajiya tuulooyinka way iga kala qalqaltay yihiin oo tuulooyinka baliweynta oo dhan marka intay idin jirtay halkaa miinada a ku xidheen waa halkii gaadhigaa ku baktiiseen iyo halkanaad joogtaan masaafo intee leg baa idin dhexaysa hadday u badato waxaa noo dhexaysa 2 kilomitr oo markiiba dee waatan xaajiyadii ayana deedna waanu dhaqaaqnay naqdhibiije iyo kumburlibaax iyo beeleeeda iyo dhulkaasaanu sii marray dabadeedna kolba tuuladaanu ku soo beegano ayaa inta aanu istaagno shirkaamada ayaa biyi laga dhaansanaya kolba gaadhiga baa lagu shubayaa cabaar markaanu soconno kama dhado haddana waa lagu shubayaa sidii baan ku socono adigu goorta bu habeenimo dambe ayay noqotay warkiina dee way iswada siiyeen ta arkay markii bay isu direen markaa meesha nasiyo la yidhaah ayaa ciidan badan baa yaalla oo nascidoob la yidhaah baa haysan jiray markaanu halkaa ka baxnay baliweynta ayaa la yidhi waxaynu kasii dhaansanaynaa meesha la yidhaahdo meesha la yidhaah libaaxle saddex barkado libaaxlo meesha la yidhaah nasiye ee bari ugu toosanta show sacidoob baa fiidkii laba beebee u diray halkaa barkadahana u leenaha kasii dhaansanaba ayay ku jiraan labadii beebee dabadeed dhulku caws buu leeyay bahal maajeena baa ka buuxda waana yar banbanaan halkaas sidaan u soconnay baa xaajiyadii god qorandii qotay ayaa la go-day shuu ilaahay baaba naga joojinaya kuwan ismaaciil calfarino wuxuu yidhi ani indhaanu casaysano adugu waxaa laysla qaatay in la yar jiibsado nimankuna waaba nagu dhowiyiino malaa ilaa 2 kilomitr iyo bar baaban u jiraaba waafkaan uga geli lahayn markaa waa jiibsanay salaadii subax baan barti ku tukanay waa dhaqaaqna deedna waxa la yidhi xaajiyada iyo gaariga tiyootiina magaalada xaggana ka maraan seeka ogla inta 2 shirkaan la saaraa la yidhi barkada shuu barkadahan aanu ku soconno beebeeyadii baa ku jiray haddaanu magaaladii dhinacaa ka marayno waa iska banbannaan oo seeka oguna naga dambeeyo ayay nagu bilaabeenba baroon bahal baroona iyo baasuu ka miidhan marka qorshayagu inaanu u degnaba haddii si kasta naloo helo maaha dabeed waanu aragnay inay barkada ku jiraan oo seeka oguna xaggaa waqooyi kaga yimo saal rasaas ku ridi deedna halkaa dhexdayadii ayay yaaceen waqooyiba u yaaceen biyana maanaan dhaansana sidii baan ku socona waa iska sii qard jeexnay maalintii oo dhan nasiyo way ka soo baxeen intaanaynu soo gaadhin baan wadadii dhuqasho u qabanaysay ka tallownay ay meeshaas adugu goor 10-12 ahayd oo dhowdhow ayaanu meesha riyo xidha la yidhaah xuduudka ayaanu tagnay markaa ciidan badan oo ayaa sii joogay maxamed daahir qasiis iyo rag fara badan oo ayaa joogay dabadeedna halkii yaan ciidankayga ugu tagnay cidinna may soo gaadhin deedna waxaa la yidhi socda idinku waa xalxalis baa quraacda ku leediin xalxalistaga halkiibay ku yar sugeenay sidaa malwa intaasoo ay nimankii soo baxaan ay idinka daba yimaadaan taayirkii xalxalis baana horta ku tagnay ilaahu maa noo joojiyeena qaskii waxyaaba mucjisada ayay ka mid ahayd xalxalis baanu markaan quraacnay baa haddana la yidhi daalaca ayaa awridii ku qalay daalacaanu maalintii ka qadaynay adigo habeenkii waxna dhowr guduud bay tageen oo meelahaasa laysaga qayraa tagay waxna alaabtaa ka soo qaateen oo biigii waxaanu ku wareysi jirnay mas-uuliyiintii qoladii dee saraakiishaan meesha ugu tagnay kamid ahaayeekolley muxuu ahaayey waxaa joogay haragwaafi wuu joogay maxamed cali wuu joogay allah msal cabdi maydhan ninkii loodhan jiray wuu joogay adigu rag badan ayaa joogay sidii baanu dabadeedna operationkaas dabadeedna waxaa bilaabmay waxay soo rogeen 4 sancasho bandooya ya dee halkaasa ilaa 800 oo nin noogu soo baxeen oo weliba raggii darawaliinta u badnaay markii dambe jabhadaba ugu cadcadaa oo intii horeba kasii manafacaad badnaa
مرکا کاسنا ساسوها دین تاسو استگون این مکا کحسوسانه کلی دوی حال دافن و کعوض دارنیه تا ولیال وحی من تحرك کوه کنی نه قیب تیل بعد ابرامت کی وای چوک انشاء الله قیب تنه یا قیب تحقتا انت رکو کلمی دونه فی امان الله